munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday taliska guud ee ciidankaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda, taliyaasha ciidamada asluubta iyo booliska, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada badda ee Somaliland qaybahooda kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaashii hore ciidamadaasi soo maray. Waxaa kaloo iyaguna munaasabaddaasi ka qayb galay saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee la shaqeeya ciidanka ilaalada xeebaha, taliyihii hore ee ciidanka ilaalada xeebaha Admiral Sareeyo Guuto Cabdixirsi Ducaale oo ugu horeyn xafladaasi hadal dheer ka jeediyay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay, isaga oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ciidanku ka fuliyeen xeebaha dalka intii uu taliya ahaa, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku soo qabqabteen dooyo sifa sharci daraa ka kalluumaysanayay xeebaha Somaliland dad ka shaqeeya tahriibta iyo sidoo kale kuwa iyagu dalka ka dhoofinayay ugaadha sifa sharci dara ah lagaga soo qabtay dhulka beriga ah. Taliyaha oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi: anigu hadda waxaan ahaa taliyihii ciidanka ilaalada xeebaha, haddana waxaa ah oo noqonaya jeneraal Maxamed Xuseen Faarax, ana meel kale oo la taliyaha madaxweynaha, oo runtii aanu arko anigu dallacaad weyn aanu arko ayaa lay bedelay. Xilkan aan wareejinayo ee loo dhiibay Maxamed Xuseen Faarax raalli baan aad ugu ahay, aad iyo aad baan raalli ugu ahay. Waxaan kaloo madaxweynaha uga mahadnaqayaa xilka cusub ee uu magacaabay iyo runtii qadarinta uu qadariyey ee booskaas isaga ah uu igu geeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaana ku rajaynayaa in xilka weyne aad ummadda u hayso in Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska, shirkadda Acts iyo Axiom oo caawimo had iyo jeer nala garab tagnaayo wax badan noo qabta. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda EUCA oo wax badan noo qabatay, haddana keenaysa maashash saddexa oo iman doona bisha soo socota. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dowladda Sweden oo bixisay lacagta laashashka lagu soo iibinayo ay inoo keenayso dhinaca kale, taliyaha cusub ee ciidankaasi Admiral Sareeyo Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa isaguna halkaasi hadal kooban oo mahadnaq iyo weliba dardaaran isugu jiray halkaasi ka jeediyey. Waxaana uu sheegay in uu shaqada ciidanka horena uga tirsanaa, haatana uu halkaasi kasii wadayo. Anigu cusub waa markii labadaan imaado insha allah halkii baan kasii wadi doonaa. Xoogaal weyn baan u ahay, kama fogeyn magaaladan joogay, korbaan usii qaadi doonaa haddii ilaah ka dhigo. Waxaan leeyahay waxa ka socda caalamka, isbedel hadda ka socda, waatanu geeskii waa la wadaheshiiyey ama la kala heshiiyey. Bad dheer baan haysanaa, baddaa in la ilaaliyo haddeerta waxa weeye wax badan laga qabto oo dowladdu xoog gacanta nooga siiso. Innaga ka ciidanahanna waxaan ka sugayaa waxa weeye haddeerto Itoobiya Eritrea way heshiiyeen, maxay Soomaaliya iyo mataqaan Eritrea way heshiiyeen. Marka inaga waxaan rabaa ka Soomaaliland inaan ka diyaar garoono cidda lagu xisaabtayna waa inaga. Ciidanka badda oo iska fadhiya waa inuu ceeb in war la helo, in la shaqeeyo baa important. Waxaan leeyahay hawshii yaalkii uu ka waday Cabdi waa sii laban laabaynaa, waa sii saddex laabaynaa haddii ilaah ka dhigo. Xubno ka mid a golaha wasiirada oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diriye, kana mid yihiin wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha, ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, kuwaasoo taliyihii hore ee ciidanka uga mahadnaqay sidii hufnaanta iyo kartida lahayd ee uga soo shaqeeyey ciidankani, kuna hambaliyeyey islamarkaana u rajeeyey in xilka cusub ee loo magacaabay uu ku guuleeyo. Kuma faraxsani bedelka Cabdixirsi, kamana xumi keenista xiran, qof kastaa siduu doono ha u qaato. Jalankii hore waxaan kula dardaarmayaa admiraalkii hore, waa dallacday, waxaad ku xirootay madaxtooyada wixii hadda ka dambeeya. Waxaan u malaynayaa inaad dee uun heer madaxtooyaa tahay, presidential level ayaad joogtahay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Waxaad tahay bahdaadii uunbaa tahay ka mid tahay meel baad soo gaarsiisay saaxiibkan aad ku wareejisay, la talinna waad u samayn doontaa haddii la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa malaha ciidanka halkaa looma dhaafo oo wax badan oo kala sheegsheegi muhiim. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa labada xile laydinkala magacaabay.
walla taliya waana ragga xagga aqoonta badda Soomaaliland ugu roon Cabdi Xirsi waan jeclahay inaan isagana u ducayno soo dhaweyno taliya cusub waxaan rajaynayaa anaga laftigeeyo hadaanu nahay wasaaradda gaadiidka wada shaqayn baan yeelanaynaa sababta gaadiidkii badda waxa weeyaan waxa xukumeysa wasaaradana xukumeysa taliyaha ciidanka suluubta oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in xulku uu yahay meerto isla markaana marba masuul lagu tijaabinayo waxaan u sheegay in taliyaha hore ee xilka laga bedelay uu ahaa nin karti leh isla markaana aqoon iyo waayo aragnimo ee ciidanka gabagabadii waxa ay labada masuul halkaas ku kala saxdeen dhammaan macluumaadka ciidamada ee ku saabsan xilka isku wareejiyeen taliyaha hore ee xilka wareejiyay admiral sareeyo guuta Cabdi Xirsi Ducaale ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay in uu noqdo la taliyaha dhinaca amniga iyo maamulka ee badda Salaban Cabdi Cali Khalsan TV Hargeysa.